salaatu calaa sayidina maxamed sallallahu calayhi wasalam. ilaahay mahadle subxaana watacaala, ilaahay baa keligii mahadle. waxaan halkan aan ku hambalyaynayaa ardayda qalinjabinaysa iyo waalidkooda iyo macalimiintooda. waxaan leenahay hambalyo hambalyo, especially hooyada hooyada sida caada ahayd aabbahana markuu qaadka ka soo kacaba hambalyayn doona insha allahu tacaala. martida dalka dalal kale ka timi iyo ardayo kale, waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. anigu waan jeclahay xafladaha jaamacadaha iyo iskuulada waan ka qayb galaayo. sanadkii hore markaan ordinay 2016 bay ahaa, waxaan ka qaybgeli jiray jaamacadaha iyo iskuulada xafladooda. cidoyo muusana waxay ka qaybgeli jireen oo beelaha ay u tegi jireen beelaha doogitahay. show bahasha beelaha xukumaha ma ogtahay, waad ku habtahay doorkii hore ma ogtahay. doorka waxaan ka fakerayaa ayaba xagga beelaha u leexdaan ka yaabaya ma ogtahay. alxamdulillah weeye, meel laga qayb galo oo ka fiican meel lagu qalinjabiyo ma jirto. intaanan nuxurka u gelin khudbadayda, waxaan jeclay marka hore inaan hambalyeeyo dhalinyaro shacabi reer Soomaaliland oo maanta weyto daraasan dowladdan aan jaarkana yar aan yara taabtay runta yara sheegay iyo aad iigu hiiliyeen magaalada difaaca qaranka. markii hore waxaan jawaab ku keliyay saa odhan jiray, laakiin waxaan helay mashaaca badan oo i hiiliyey maga waa inu qarankeena waxa dhexdeena waa inu hoos u dhignaa, waa inaynu difaaca qaranka ku midownaa. aad iyo aad baan u hambalyaynayaa dhalinyartii social media aad iga daaficday, dee waana iyo sheegtan anigu falku ima qabto weli salaadlaan kuma bixin mooyte. waxaan kaloo hambalyaynayaa faamiligii shaydaan kula kala dhex galay ee reer ciref weyn oo arrintoodii gacanta ku qabsaday iyo wasaaradda daakhiliga maxamed kaahin oo gacan ka geystay oo cuqaashii soo daayay. arrintaasna way naga dhammaanaysaa, mar kale waa la maala habaabiyo. dadkii lahaaba awnishkeedi qaatay way noo dhammaynaysaa inta ciilikuna insha allahu tacaala komishinka arrintiisina baarlamaanka wuxuu imanayaa ilaa bishanteedu fadhiisanayaa insha allah. komishinkiisna wuu inoo abruuf garaynayaa. waxaynu harubka u qaadanaynaa doorasho insha allahu tacaala wanaagsan oo dad wanaagsan inooga soo baxaan oo meeyara sfiican inoo soo baxaan. maanta magaaladeenna waa aragtay in laga guuraaba in yar u jirtaa Hargeysa laga guuraa iyada iyo islaamka afrika u weynanayaa Kibaara ee Kenya ku nool magaalada Nairobi iyo Hargeysa isku mid bay noqotay, islaam bay noqotay. insha allah qaar khayr qabayn doonaa iyo baarlamaan khayr qaba insha allahu tacaala doonaa. taasna way noo hirgelisaa oo arrimaheena one by one usoo garayna insha allahu tacaala inagoo wada jiru jirna. walaalayaal, waxaa weeye tacliintu waa siduu ii sheegay professor maal, waa dariiq lagaga baxa mugdiga. maanta waxaa lagu tartamayaa waxa weeye cilmigii horena waa dhaafo, waxa weeye waxaa lagu tartamaya waa technology-ga cusub. maanta waxa u haysta adduunka IT-da India soft hub bay noqotay, iyadiyo China iska daawa inay wadda kuwada waxay qabsadeen Western Europe oo dhan bay qabsadeen. markaynu tacliinta xoogga saarno education, waxaan filayaa inaynu gaari doono baraare iyo horumar gaari doono. taasi waa ta annagu xusli ahaan aanu brogaraamkeega labada meelood aan xoogga saarnay een budgetka u qabina waxa weeye waa tacliinta, waa waxbarashada iyo caafimaadka. waxaan jecelnay insha allahu tacaala inaanu tuushanka universitada jaamacadaha inaanu kabnaan doonna insha allahu tacaala, oonay family ku soo baxsan baan doonna insha allahu tacaala.
boqolkiiba 15 ayaan u diyaar gareynaa inaan gelino waxbarashada, 17 waxaan gelinaa insha allahu tacaala caafimaadka. Marku qofku caafimaad ayaa taagday iyo ayaa waxbarasho uu kaa foofiya. waxaan jecelnahay insha allahu dumarka hablaha teerkii 3 u dira iskuul waxbarasho, waxaan jecelnahay inaan iyagana aanu ka kabno xagga dhaqaalaha insha allahu tacaala, si aynu mujtamaceenu rag iyo dumarba ay waxbarasho u yeeshaan baan doonaa insha allahu tacaala. Dana waynu yarnahay, haddaynu yarnahayna waa inaynu si aynu dad u soo saarno shaqaale badan, rag iyo dumarba aynu waxbarnaa baan doonaa insha allahu tacaala. Walaale, waxaan idiin sheegayaa Soomaaliland himiladiina geysay Soomaaliya waxay ahayd in 5 Soomaaliyeed helaaba ahayd walaal. 5tii Soomaaliyeed waxay ugu horeysay Jabuuti laambadeedii way iska haysataa wataa inagu martida u nahay, halkaa ku badhaadhayba weyn. 1977 magaalada Ilaahay Maxamed Siyaad Baxiye Aramoy baa la isku keenay, Boqor Fahad baa isku keenay. Maxamed Siyaad wuxuu ka seexay inuu ka noqdo NFT. Maanta dadka NFT degani inaguma doorsanaya, haddaa iyama Soomaaliya ku qabsamaysaan mise Kenya. Kenya waxay ku doorsadaan ma jirta walaalayaal. Halkan waxaa tiri Soonaha 5aad waa aragtay maanta wasaaradda wax la jeeday daaqili iyadoo gooney u baxday. waxay isweydiinle waxaad nimankan reer Soomaaliya walaweynta waxaad dushay naga saaray bay isweydiinle walaalayaal. waxay naga saaray walaweyn waxweyn inaga waxba qabsan kari weyna weyn. ima kuubay tooseena waxay gagabsanaayeen 28 gagabsanaayeen oo cidla inagu aan rafaninay moogta. waxaan u baahannahay inaynu xoogga saarno dadkii maanta waxaa soo baxay ilaa 6,000 qof baa soo baxay sanadkii. intaasoo reer baa xoolihii ka dhammaadeen oo imaka iyaguna IDP noqday. haddaanaynu ixtiraam dhaqsa helin oo waddanka dhaqaale lagu samaynin oo inaynu access u helin adduunka in la macaamilo, ma xijin karna Soomaaliland ma jiri karto. intaa dana dowladadan oo dhisan baa lagu baabiyaa macaamilaanta adduunka oo in markala sanction lagu sameeyo. si aynu uga baxno isolation, waxaan u baahannahay inaynu xoogga saarno dowladuna ay keento siyaasad wanaagsan oon adduunka offensive qaadno policy aynu weerar galno oon siyaasadeena kayskayna waa kays cad waynu iibin kale inu iibinaan doonna insha allahu tacaala. taa waxaan ku samey ku dhamayna waxa weeye inagoo dadkeena marka hore midayna oo ka dayna qaybiska iyo reerka iyo rijaniisanka gobolaysanka joogna wey waaye. waxaan anagu diyaar u nahay, haddaan ucud nahay inaanu dowladda kala shaqayno sidii waddankan horumarna loo keen lahaa, ixtiraafna loo keen lahaa. dowladda waxaa looga baahan yahay inay wada shaqaynta ogolaato. wada shaqaynta adduunka micro management meel ay adduunka socotaa ma jirto. waxaa ku khasaaray micro management shirkadii baa ku baamay aniga keliga adduunka ma socoto subxaana wa tacaala. ilaahay baa keligii wax wadi kara. marka waxaan leenahay aynu u qutanno inaynu dalkeena iyo dadkeena midayno oon fiishan yeelano oon siyaasad yeelano meel qoro oo qorshe aan maanta siyaasad ka leenima jirto. waxaan leenahay dadku kana waxa weeye dadku waa inuu kala foofaa weeye, sheekhu masaajidkiisa wadaa weeye, caaqilku reerihi ku noqdaa weeye, siyaasiyiintu hada ha wanaagsanaata weeye insha allahu taala, mutacallimiintu waa aragtay maanta Suudaan ayaa bedelay. professional association isma la sameeyey. inagu maanta professional association isma leh, waa inuu injineerada samaynaa, ururka injineerada, ururka dadka bilaata la samaynaa, ururka macalimiinta samaynaa. saasaa dadka la isku raaciyaa moogta. qabiil waa laga tegey, waa primitive qabiilka ilaahay subxaana wa tacaala. maanta waxaad arkaysaa reer Soomaaliland ayaa social media laga maatadaa. soomaali kale ise soo taagta oo haddaan reer hebelnay arki meeta waxaan inaga ahayn. marka waa aan bahashaasa la dagaalamno. waxaan idinka tegayaa mustaqbal fiican baa leedihiin. mar haddaa ilaahay subxaana wa tacaala ay garaajwe noqoto waxbarateen, haniyo jabina. dalka waa loo soo dhintay, waynu ku dhimannay, waynu u qabnay, insha allah waan ku baraari doonaa insha allahu tacaala waan ku baraari doonaa. waa la inoo soo dad badan ayuu ceeshkeenu qaban doonaa iyo cadow wanaageena oo cadowgeena cadowgeena ceeshkanu siinaa maalin kasta cadowgeena xumaan uma qabno.
inta inagu isku maqnay bal inagu maqnaaye aan kala foobna inaguno ana wada ku jaahaysan cadawina walaalayaa taasiga cabsanaya oo dadka midnimada aan ka shaqeyno annaga waa idiga horseeyaan dadka midayno waa ilaahay way waa kale raxmad ilaahay noo keenay shukrigana aan badino xanta iska dayno xasuq iska dayno wanaaga isbarno ummadu socota hilgan oo ah inay adduunka ka mid noqoto jabuuti wataa ala rakay direct heer ikiine waa aragtay maanta inaga intaas ka wanaagsanayd waxayna jilay waa dowladnimadu iska bixinay mar dambe inaga baxda dowladnimadeenu